runtii waxay noo tahay farxad iyo sharaf iyo noo tahay inaan halkan aan ku casuulno wiilkeenna oo runtii noo soo hooyey guul noo soo hooyey oo runtii ku dayasho mudan oo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan dadka Soomaaliyeed wax lagu guuleysto waxaan maqli jirnay marka qofka la yiraahdo sports ku guuleystay iyo waxba ku guuleystay laakiin wax ka wanaagsan quraan in lagu guuleysto wax ka fiican ma jiraan runtii taasna waxa weeye wax aad iyo aad aan kulligeen ugu faano oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qurbaha iyo dalka gudihiisaba ay uga dayan karaan inta badan waxa la yiraahdaa dadka qurbaha jooga diintoodu waa si yaraanaysa oo si nuxuusaysa laakiin khayr Allah si imaamka iyo macalinka iyo aabaha waliba hay'ad wax walba guriga ka bilowdaan aasaaska waa guriga in la arko qurbihii dhalinyarada ku koray inay adduunka u qaadi karaan ama u qaadaan number 1 numberka koowaad ay ka galaan maxaan ku raahdaa tartanka quraanka Ahmedna runtii wiilkii Soomaaliya ugu horeeyay ma aha halkan waxaan ku martiqaadnay sanadkii la soo dhaafay wiil kale oo Soomaali ah oo isna ku guuleystay tartan quraanka oo Tanzania oo ay ka soo qayb galeen boqolaalo arday ah oo ka yimid adduunka oo idil Afrika iyo meel walba iyo Soomaaliyaba marka runtii waa wax aad iyo aad loogu faano inta badan waayahan burburka markuu nagu dhacay waxa la sheegaa Soomaaliya xumaatadeeda iyo dhibkeeda iyo wax kasta oo lagu ceebeen karo marka aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsan inaan Ahmed aan cazimo iyo macallimiintiisii oo aan tusno dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba inay jiraan waxaan ku faani karno maxaa yeelay runtii waa qab jabnay burbur badan baa nagu dhacay dhinac walba ah marka wax kasta oo aan aragno oo wanaagsan inaan bumbuunino oo aan muujino waliba tan oo kale bumbuunis ma aha wax ugu wanaagsan weeye runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye waxaan farayaa ardada dhalinyarada ah dibadaha jooga inay ku daydaan Ahmed Soomaaliyana aan ku casuulno marka ay muujiyaan wax lagu farxo oo maxaan ku raahdaa guul ah markay sameeyaan in Soomaaliya aan ku casuulno oo aan muujino oo aan dadka tusno dad fiican inay Soomaaliya leeyihiin marka runtii aad iyo aad yaan aabaha mar labaad Burhaan iyo hooyadaba aan uga mahadcelinayaa qaybta aad ka qaadateen waxaan ognahay qurbaha dhalinyarada jooga xabsiyo iyo isdil iyo waxa laga sheegay waxyaabo aad runtii looga xumaado yaa laga sheegaa marka hadiiba lagu guuleystay meeshaas environmentigaas waliba laga yaabo meelaha dadka Soomaalidu u badan yihiin meelaha maxaan ku raahdaa ay jiraan dadka madowga ah iyo dadka ajnabiga ah oo iska dhiban dhaqankoodana aan naqaano in aan ka helno Soomaali Ahmed oo kala ah runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye marka hambaliyaan ku leeyahay Ahmed adeer hambaliyaan ku leeyahay kulligeen waa kuwa hanweynahay macallin adna sidaas oo kale ajar iyo xasan Allah ka siiyo hawsha aad qabatay iyo markayska imaamkiisu halkan uu maanta nala joogo waxaan rajaynaynaa dhalinyaro badanna inay idinku dayato waxaan kale oo rabnaa in sanad walba wasaaradda awqaafta iyo diinta aan ku dhiirigelino inay sameeyaan tartan noocaas oo kale ah oo meel kasta adduunka looga yimaado Soomaali iyo dadka aan Soomaalida ahayn oo runtii ku tartamaya aqoonta diinta ku tartamaya marka anoo la tashanaya ururka hay'adda culimada aan kaashanayno wasaaraddeena inaan bilaawno tartanka noocaas oo kale ah oo aan ku casuulno dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof walbaba oo ka soo qayb gali kara tartankaas marka idinkaan ka warsugayaa wax alla wixii karaankeenna annaga dawlad ahaan waa idin la garab taaganahay si aan u horumarino tartanka diinteena suuban marka waan idin mahadcelinayaa mar kale safarka dheer soo gasheen dadkii halkaas joogay oo Soomaalida ahaa Minnesota nagu salaama